waxaan markii ugu horeysay niga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aad codsigii gudida iyo kii wasaaradda waxbarashada ee sharciga waan sixiseen mudanayaan iyo marwooyin maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo guuli soo hoyatay dowladnimada iyo shacabka soomaaliyeed waxaa kaloo guuli soo hoyatay baarlamaanka 19aad oo noqday baarlamaankii ugu horreeyay ee aan sixiyey sharciga hay-adda nabadsugidda sidoolka qaranka sidaad wada ogtihiinna sharcigani hay-ad oo bilaa sharci ahayd 18 sano marka taariikhdaad maanta ku gashay inaad ansixisaan baarlamaanka 19aad waana niga mahad celinaya mudanayaal iyo marwooyin waxaan aada ugu faraxsanahay in sharcigani yahay mid aad aada uga doodeen uga shaqaysteen mid aad aada uga shaqaysteen siduu u noqon lahaa mid u adeegaya shacabka soomaaliyeed iyo dowladnimada ee aanu noqon mid shacabka dhibaataynaya waxaan u mahad celinayaa waxaan niga mahad celinayaa sidii laafurnaanta iyo kalsoonida lahayd ee ay xildhibaanadu u cabirayeen aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan qodobada uu ka koobnaa heshiiskan xildhibaan kasta wuxuu u matelayey oo uu difaacayey constituency-giisa ama meesha uu ka soo jeedo si aanu sharcigan u noqon mid shacabka dhibaato loogu geysto loogana leexiyo madaxxumadii hore lagu geystay hay-addan magaceeda mudanayaal iyo marwooyin waxaan shacabka soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inay maanta haystaan sharci ay kula xisaabtami karaan kuna aamini karaan hay-adda nabadsugidda iyo sidoorka qaranka waxaan mahad gaara u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii juhdi weyn geliyey sidii ay sharcigan u heli lahaa kalsoonida xildhibaanada si uu noqdo mid dhaqangala waxaan ileehay waajib qaran iyo mid diini ayaad gudateen misaadka xasanaadka allaha idinku daro taariikhdana waxaad ku gasheen jiilka soo socdana waxaad uga tegteen muxuu ahaa dhaxal lama ilaamaana aada u mahadsan tihiin marar kale iyo mar kale waa niga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad sharcigan u meel mariseen dalkeenna mudnaanta leh dantiisa hortabinta leh waa daahnay ee aan degdegna guulaysta dhammaantiin waa ka raalli gelinaya wixii dembiyo hore loogu galay raalliseeyo xildhibaan ka mid a raalligelin ka bixi markaa xildhibaan inkastoo anigu geysan adiguna geysan laakiin haddana magaca hay-adda haddii lagu geystay raalli waxaan ka gelinayaa intii qof soomaaliyeed ee magaceeda lagu dhibaateeyey waa mahadsantihiin.